dhawaan ayay ahayd markii shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Godheel ee gobolka Sanaag laba beelood oo deegaankaasi wada dega waxaana soo gaaray gobolka Saraar wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waraan Cadde waxaa safarkan wasiirka ku wehelinayay wasiirka duulista iyo hawada cuqaasha iyo salaadiinta beelaha deegaanka gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland shaqaaqadina ay ku geeriyoodeen 6 qof tiro kalena ay ku dhaawacmeen ayaa waxa ay waxgaradka Soomaaliland ku dadaalayaan sidii ay xal waara uga gaari lahaayeen beelaha shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Godheel ayaa maalmihii u dambeeyay waxa wasiirku kulamo googoosa kulan yeelanayay deegaanka Ogo ilaa maantana waxaa socota waanwaantii lagu raadinayay nabad buuxda oo laga hirgeliyo deegaanka shaqaaqadu ka dhacday habeenkii xalay ayaa israasaasanaan badnaani ee ka dhacday duleedka deegaanka Ogo waxaana la soo xilxilay in ka badan 10 maxbuus iyo gaadiidkii ay wateen balse ma jirto cid ku geeriyootay israasaasintaasi habeenkii xalay ka dhacday duleedka deegaanka Ogo ilaa haatan lama garan karo halka uu xaalku saldhigan doono waxaase wali socda waanwaantii nabadeed ee ay wadeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wafdigii wasiirada iyo uqaasha iyo salaadiinta isugu jirta ee ku sugan magaalada Ogo waxay ahayd markii shaqaaqada beelada wada deegaanka Ogo ka tirsan gobolka Saraar waxaana shaqaaqadaas awgeed u soo baxay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Mr. Waraan Cadde wafdi ka kooban xubno wasiirada iyo waliba uqaasha iyo waxgaradka Soomaaliland wafdigan ayaa waxay ku sugnaayeen deegaanka gaar ahaan waxay deganayeen goobtan aragtaan Hodheelka Safari وأحمد هند قريب بقية